jaliyada maamulka koonfur galbeed ee ku nool dalka Uganda ayaa magaalada Kampala waxa ay ku qabteen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la doortay madaxweyne lafta garan waxa warkan Kampala ka soo diray wariyahayaga Shafiic Usmaan munaasabadan oo ahay dabaaldegga saddex sano guuradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala jaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ku nool Uganda isuguna jirtay arday ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadan soo qaban qaabiyay iyadoo halka lagu soo bandhigay qoobka ciyaar iyo suugaan lagu amaanayay maamulka talada ka haya Koonfur Galbeed Soomaaliya waxqabadka xukuumadda madaxweyne lafta gareen intii uu joogay xafiiska ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda iyagoo uga mahadceliyay sida maamulka Koonfur Galbeed uga dhex muuqdo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya gudoomiyaha jaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalka Uganda Maxamed Deero ayaa ugu horeyntii ka hadlay fursadaha ardayda uga furan maamulka madaxweyne lafta gareen markan koreeyta aan walay faday indisiin wadaaga salaan aan siin sida madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta gareen waa madaxweyne geekan is er kor ee dhalinyartaani waa laba meel in durang ah hoogade leer jaraheen kulay ee walay ser kor geeka maamul goboleedka kaliya oo aan ka badan arday walbarati la shaqaaleysiyahay government agencies meelo aan ku weyn la siyahay waa maamul goboleedka keegan uu yahay sare kor ee taasna walin ku waxana kulay dadaal iska taxallujin wala tashi dheer usu suubi ee lan walba kulay malan dabaal dego walaa uu ku dagaal dabaan kulay wal oo no kasbaday ama no abuurdiyo ee walilana mudane madaxweyne jiro joog een walina kalena hanbaliyo sanad guurdi saddexaadu een walin dhiganta kulay een sanado badan walada roogdi amal wadaad qobti hormadada dhanka ballaaran aad ku soo badiye een dhinacyada kala shal ah dhinaca caafimaadka waxbarashada iyo tayeenti ciidanka iyo walis er kore kulay sadun sun la falgalahay isteediida kala iyo dawladda dhaxe een waa aragdeen insha Allah marka walina rajeynay kulay intii insha Allah intii saasnin hogami qaar ka mid ah shacabkii ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda maamulka Koonfur Galbeed uga mahadceliyay waxqabadka saddexdii sano ee uu xukunka hayay maamulka madaxweyne Cabdixasiis lafta gareen madaxweynaha xukuumadiisi iyo shacabkiisi markii hore waxaan leenahay mudane madaxweyne hanbaliyo jaliyadii reer Koonfur Galbeed ee dalka Uganda dhamaan waxay ku sidaa hanbaliyo hanbaliya kadib shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan baaq u diro aan dhaho shacabka inaan dhaho dawlad waliba waxaa hormarsada shacabkeedii waxaan leeyahay shacabka inay dawladooda la shaqeeyaan maanta waxaa weeye dawladnimadu waa qor isku dhiib marka maanta haddii uu madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed lafs garay xilku ku dago mid kale imaanahay marka shacabka inay isku tashtaan dawladoodii ay imaanaha mar waliba garab istaagaan baan leeyahay shacabka fariintaas u diraya mayan hal bambaleeyay madaxweynagaana maasha Allah madaxweyne Cabdixasiis Xasan lafta garay hanbaliyo yasiin laha waan sanad madaxweynaheena sharafta leh Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garay madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aragtay Koonfur Galbeed horumarka iyo shaqada wanaagsan oo ka qabtay haday tahay dhanka horumarka oo bulshada oo ugu horeeyaan isbitaalada oo maamooyinka ay ku dhalaan waago dhibay ku qabi jireen anaga waddanka in ka soo joogin laakiin kor baan kala soconaa xaaladdiis waa ognahay arrintaas aad baan ugu farxay marka arkay isbitaal hooyada dhalaanka oo macnaha ay ku umulayaan gabdhaha oo ayagoo macnaha free ah aad baan arrintaas ugu mahadsiyay oo ka sameeyay Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda kala duwan dhammaantood oo ka hirgeliyay horumarka mashaariicda ka socda aad baan ugu farxanay darad waa maqlayseen elboorka Koonfurta labaad oo xambar markii laga reebo in uu noqon doono haddii la hadlo magaalada Baydhabo laga furo doono xaqiiqdii waxa la oran karaa maantay hanbaliyada aan halkan u joogno aan u hanbaliyeenayno madaxweyneena mudane Cabdixasiis Xasan lafta gareen waa mid aan dhammaanteen ku faraxsanahay oo ay muujinayso xaqiiqdii sida wadaniyadda leh sida Soomaalnimada leh iyo sida leh yacni hawlkarnimada
إنه مدير هاي إن ما أنت حفلت أنا أقوم قبلنا وعند كلاس قريب قلنا تحسنوا إن كريم هذا علينا إن وحن روانتي أنا له المامي كريم وإلا حصائت هاي سنة جردن صدحات ما أنت داعي ساي عد روانتي أنت إن كبرن وروانتي أن رجينا يو إني أي سومالي ميلو بيجي جوجان يا قلبي إن كلا قريب سنة أيه وكل فرح حسن تحسنوا حلا أورن كرا وأولئك أمارتي عنك كويهي مدعوين المدرة عبد العزيز حسن أفتكرين أما هنجي مدعوينه كونفر قلبات كله ما يبوا إنه دد أو هتو دانك كم مكن أنا والول بكله ما يبوا نم بينوش يا معلن ما يبوا كونفر قلبات سأت إيو سأت مالي سرهاي كله شلي كونفر قلبات سده هاي تول أوجي جاي كنا ما يبوا سده ملية مرهاي تول أوجي تحسنا ما يبوا مهدي ميلة عبد العزيز محمد حسن أفتكرين قال ini mai buah mamul gobel ya di lama, enak dan will bermai buah untuk kufanan ini kerjasama mamul gobel di lama, enak. Tomorrow mai raja ini kan kuat bunuh nagan. Ila insyaallah hakani gak kebetulan orang itu lalu wanon angkam balik enak. Lakim baru ini kalian tu kuat naga orang raja no bukan karena mai buah usaha. Syafiq Usman Ali, Somali Cable TV, Uganda.